المقو حرية اليلو برطف كاد هالي شبه اليلو كل التعاي هايو اليلو يبشد وحكا مغر اليلو هاي بنتي سهولم اليلو وحاد هاي ستويا اليلو حتى يعين حكاقي اليلو هاي بدي يشرفي اليلو انت ديو مقور تدع ربي كاقر ديقي المقو حرية اليلو برطف كاد هالي شبه اليلو كل التعاي هايو اليلو يبشد وحكا مغن اليلو هاي بنتي سهولم اليلو وحاد هاي ستويا اليلو حتى يعين حكاقي اليلو هاي بدي يشرفي اليلو انت ديو مقور تدع ربي كاقر ديقي روح روكا كورولي سيدوكو غوريبا لوبو سيهم بيا روح روكا كورولي سيدوكو غوريبا لوبو سيهم بيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاودي الهالكني واستوديوغا وكلية هي مقبهية هي ستار تي في مقالة هرقيسة وحين عاوو فرينا متكمد برامج شيدا تي في غان كبحة وباهيو وبرامج كي دورك أقونتا إيا أقوني هنكا عاوو مرتضى إيو موضوع عن برامج كون كفلان قين دونو إن قدال بينو يرتامن دونا أن مركو غوري سينو سردويو مرتضى عاوو برامج كي نقول تشوكتا والابا لنيرا أقوني هنكا kalin taayay ugu doorteen inay nolosha bulshada ka galaana si qiimo badan u wada in aan ino soo dhaweeyo marka koowaad martideena koowaad in ustaad abdi samad maxamed abdullahi walaal abdi samad wuu kugu soo dhaweeynaa gudahan star tv iyo gaar ahaan barnaamijka durka aqoonta iyo aqoonyahanka way waan dhahay aad iyo aad baan mahadsantahay qadar dhinacayga midigna waxa ila fadhiya isla ustaad kale ahmed noor muuse walaal ahmed noor gudahan waxa ugu soo dhaweynaya muqbahiyaha Star TV gar ahaan barnaamijka ino caawa in runtii xooga kooban ka wada sheekaysan doono hawsha qiimaha badan ee bulshada u haysan aan kugu soo dhaweeyay marka koowaad bismillaahir rahmaanir rahiim qadraad uu maasan tahay wanda waxa ay waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka ani waxaan rajaynayaa in wax badan ka wada sheekaysan doono santay walaalo aniguna sidoo kale waan idin soo dhaweynaya mar labaad in dawdayaal dhalinyaradan aynu hadda isbaranay waxa weeyaan waa aqoonyahanno waa barayaal kaalin muhiim ah nolosha bulshada ugu jiraan waxa ay u adeegaan horta mowduuca ay doorteen iyo iskuulka ama kulliyada ay ka shaqeeyeen lafteeduba waa mowduuc runtii aqoonta ama waxbarashada Soomaaliland si ugu cusub ugu ku ah laakiin inuu xaqiiqooba ay muddo dheer ay ku soo qaadatay halgan badan ay u soo galeen in dhalinyaradani waxay barayaal ka yihiin iskuulka xirfada oo adeegida bulshada waxa la yiraahdaa afka qaladna social work kulliyada ama iskuulka oo ka tirsan jaamacadda Hargeysa ay barayaal ka yihiin bal in maxay haytoy cilmiga ay doorteen in iskuulkaas sidoo ku hirgalay waxyaabaha adeegahay bulshada u qabtaan iyo iftiimin lifteeda ku saabsan bal inaynu fahanno mowduuca ay doorteen ayaynu saacadaha ama daqiiqadaha soo socda ka sheekaysan doonaa marka ugu horeysa aan ku soo dhaweeyo in ahmed noor walaal waxaan jeclaan lahaa bal hadii aad iftiimin guud aad naga siin karto iskuulkan u adeegaya bulshada in daawadayaashana sidoo kale aad faahfaahin aad ka siin karto muxuu noqon karaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد إن واد ما سنتي قطراي وحن آدي آدوكم كوكم هاد عنا إن فرصة نوسي سينا نلاحظ النود دوينها أن نوغو سو بندق إنا أقون تنك عانتا كوها إنو أو آه حرفة دو وادهيك دو بلوشة وي آدك تحاي وانا ولف هادين ناينا نحلو إن كلمات كوها بون أو كتر جنتو ربيحنا haddaan soo noqdo su'aasha aad weydiisay ah inaan ka bixiyo 15 guud ama warbixin guud aan dadweynaha ka siiyo iyo barnaamijkaba aqoontan aan gacanta ku haynaa in runtii ma aha aqoon cusub inagu bay nagu cusub tahay marka la eego waa aqoon gunweyn waa aqoon salbalaadhan waa aqoon dhammaan bulshooyinka adduunka oo dhan ay ka faa'iideystaan oo dhex taalo la isticmaalo wax weey wax lagu qabto weey laakiin marka la eego in bulshada reer Soomaaliland ama nidaamka bulshada weynta Soomaaliyeed oo dhanba meel kasta jooganba waa markii ugu horeysay in laga dhex bilaabo in oo waxa fursad u heshay jaacad Hargeysa waxa heshay in bilowdo
waxaa la bilaabay sanadkii 2013kii in markaas waxa imika ka baxay dafcada horeysa baxday sanadkan imika dhamaanaya waxana baxay 430 arday baxay taas waa taguud in iskuulka markan ka waramo sidoo ku yimi in kolley waxa weeyahay waa de kolley intan gacanta ku hayna way ka dareegsan tahay iskuulka fikirkiisa waxa lahayd gabadh Aasha Cabdiroobli leeyda oo qurbajoog ah oo ku nool wadanka in Canada ayaa waxay ahayd dadkii fursad u helay inay aqoontan bartaan oo ay Canada ku bartaan marka dalkay timi dalkay aragtay baahiyaha iyo dhibaatooyinka jira waxay timi xilli waliba aan imka ahayn oo dhowr toban sano ka hor oo dalku sidan ka sii tabardaran yahay baahiyo badan yihiin aqoonta waxbarasho la hayaana iska kooban tahay marka dalkay timi boqoshay ku timi waxay timi jacad halkaysa timi jacad halkaysa wareysatay waxa aragtay in waxbarasho farbadan oo de lagu bixinaya ay ka maqantay social work xilligaana in dadku waxay ka soo noqonayaan xiriir qaxuntina qaxuntiga laga soo noqonayay waxa laga soo kabanayay dagaaladii dalka afeeyay waxa jiray baahi farbadan oo loo qabay xirfadlayaal bulsho oo dadka la shaqeeya marka waxay tustay ama waxa uu soo baxay inay mudan tahay in iyadu ka shaqeyso oo ay kula noqoto jaacada ay ka soo baxday iyo dad kale oo iyaguna xirfada bartay oo Canada jooga marka qoladaas ay kula noqotay fikirkii way soo bandhigtay waxay tilmaanta dalkii waxaan ku biirin karnaa ama aan ku soo kordhin karnaa in xirfadii la bilaabo oo ummadii ay baahi badan u qabto in marka waxay heshay dad kale la kaal in la gacan qabto hawshiin la bilaaba waxay kula noqdeen jaamacad ay dhigan jirtay jaacad lafteedu soo dhaweysay marka wax la sameeyay gudiba la sameeyay gudi ka kooban jaamacad ay Aashi ka baxday iyo in dad qurba jooga Soomaaliya marka Soomaali markan la email kasta way ka yimaadeen Koonfur bay ka yimaadeen Itoobiya ka yimaadeen Bari bay ka yimaadeen Reer Soomaaliland bay haayeen waxa qura ee ma taqaan iyaga muhiim u ahayd waxay wax barashadiin in social work inada ama adeega bulshada in la geeyo Soomaaliya ama Soomaaliland la geeyo markaas waxay haayeen Axmed oo dhamaantood dad bartay cilmigan dad cilmiga bartay baad taariikhdu way dheertay iyaga laftoodu say ku soo galeen waa taariikh kale oo u baahan in mar laga hadlo laakiin dhamaantood waxay barteen xirfadaas ay barteen dabadeedna waxa dhacday in Aasha arintii loo xilsaaro leeyahay hadaba adigu hadda dalkii tagto oo soo aragtay wixii adu jaamacad la xiriiro la shaqeeyo hawsha hal bilaabo marka xilligan ka hadlayo waa 2007 iyo meelahaas adu saas ay ku bilaabantay marka laga hadlayo iskuulka jaacadi harkisa xiriir ba bilaabmay bulxan ba xilliga joogay doktor bulxan oo imika jooga wax badan buu ka qabtay in marka ay xiriirku wuxuu ka ay markii bulxan meesha ka tagay bulxan waxa dhacday macayn ay booqasho u fidiyaan oo uu tago jaamacadii Carleton oo uu soo arko warbaahi wax lay waxbarashada iyo sidii dadkan reer Soomaaliland ama reer Soomaaliya uga go'an tahay in waxbarashada dalka la keeno dadna waxa dhacday bulxan soo noqday wuxuu balan qaaday inuu hawshiin wax ka qabto waxa kala heshiis ba labada jaamacad kala saxdeen Aashina iyo xirti kale saaxiibka ahayna dad hawshi waxa weydeen waan la gacan qabanna haday tahay maalgelin oo inaan lacag ururino dadka u dhex galno iyo haday aqoon ba tahay waan wadayna hadda saasi fikir ku bilaabmay laakiin caqabado farbadan ba jiray bulxan ba ka tagay jaamacadii qof kale yimi oo madaxweyne ka noqday jaamacadii haddana isagu hawshi markuu saaw soo bilaabay geeri ba timo uu dhintay ilaahay naxristo Muuse in haddana waxa qabtay gudoomiye kala qabtay wax yar bu jooga uu tagay adu waxay socotaba waxa ku dhiriiray markii dambe in Dr. Abdikas Abdirahmaan kaas oo isagu sanadkii 2013 ka horantiisii jaamacadda madaxweyne ka noqday markaas ayay hana qaatay marka sanadkii 2013 bishii 3aad maalinan xusinay maalintayn adeegayaasha bulshada ee caalamiga ayaan halka ka dhawaaqnay waxa aysna ku dhiriirado wax badan ka qabtay wasiirkiin wasiirkeeriyoodo ka tirsanayeen wasaaradda in arrimaha bulshada iyo shaqaalaha isna uu ku dhiriirado soo dhaway in wax badan baan ka booday way caqabado farbadan baan ka booday ayo aan ka sheekeynay laakiin iyaguna door la xaalada waxa ka qaatay koox dhalinyaro ah oo aan ku jiro oo iyaguna India wax barashada ku soo bartay oo shan qof ahaa ayaa dalka ku soo noqday ururbay sameeyeen caashaan sahlanay dadna caashaan madax ka dhiganay in ururki madax noqoto dadna markaas ay wax badan suurta galeen markaan ururka sameeynay la helay dad dhalinyaro ah oo hawshi daacadka waqtina u haya waqtina waxa helay waxa sidoo kale isna runtii ku tuntunsado isnaayn soo dhaweeyay Dr. Saad Cali Shire oo isagu xilliga ahaa in gudoomiyaha boardka wasiirka qorsheynta uu ahaa laakiin gudiga in boardka jaamacadda ayuu hoggaan ka ahaa oo hoggaaminay marka arintii markii loo soo bandhigay inkastoo de su'aalo badan oo de waajib ahayd uu de soo bandhigay u diyaar dhigaya xagga buugta laga keenay xagga aqoonta in yaa aqoontan hayo de bixinaya dadku say u fahmayaan
marka inuu deeyin isna dee wuxuu haday qof masuulo waxaan arkayay inay u baahan tahay dee wax dee aqoon ay u baahan tahay cid gacanta ku qabata marka adigu alxamdulillaah jacadi ka latan waxay ku deeqday buug fara badan bay ku deeqday sidoo kale waxay ka qayb qaateen manhajka ugu horeeyay la sameeyay inay wax ku biiriyaan oo ay wax ku daraan bay ka qayb qaateen lixdan qof ee aanu aan ku jiro aan doonayo wali magacyadooda aan xuso Hassan Abdul Qadir oo Ingiriiska imka jooga Kaltuun oo iyaduna imka joogta jaacad wax ka dhigta wax way Khalif Abdul Sheekh oo isaguna joogay Allahu subhanahu wa ta'ala Mareyka joogay imka iyo waxa kale ku jiray Madar Abdi Madar adu lix qof oo noocaas aan ahayn oo si lixad la uga qayb qaatay markii uu horeeyay danaarun saasay ku wargashay aqoonta hadaba social work to san sheegay waa aqoon sal balaadhan waxa weyn bulsho loo adeego dad la caawiyo dad wax loo qabta wax dad cusub ma waa wax qarniye jiray waa wax marka taariikhdeeda raad raacday dib u raacdo ay kula galeyso Cali Nabi Muhammad Cali sallallahu alayhi wasallam sidoo umada caawin jiray sidoo umada ugu kacay waxay kula galeysa in dadaalkii iyo daryeelkii uu sameen jiray Umar bin Khattab dadka danyarta iyo dadka dhibaateysan uu sameen jiray waxay kula galeysa Umar bin Abdaas shuruucdi uu sameeyay Umar bin Abdaas isoo shuruucdi uu sameeyay ee bulshada lagu daryeelay ayay kula galeysa dawad ka garan kartaa aqoonta adduunka taala in badan baa laga soo qaatay islaamka oo markii dambana la dafiray oo waliba labada caalim Umar ee amirka muslimiinta ee maxay tahay Umar bin Khattab ilaahay raali ka ahaade iyo Umar bin Abdaas ee taariikhdu si kale isugu xidha oo waalid bay soo ahaayeen ah mashaallah hadaba halkay ka kala wataan waayo waxay galiyeen marka taariikhda imka dib u raacday waliba taariikhda islaamka ee laga hadlayo bulsho la caawiyo ama bulsho wax loo qabto ama waxaan afka qalaad ku yiraahdaan social welfare system social welfare system haddad eegto wuxuu ku aruurayaa ama uu tagaya dadaalka uu sameeyay Umar bin Khattab ama Umar bin Abdulaziz Axmed halka markay marayno su'aal kale ino soo baxayso ah inagu maxaynu maxaa uga dan lahayd in iskuulka marka in aad sameeyneysaan ama hawshan aad u halgameysaan waqtiga badan galiseen waxa uu soo labanayaa Axmed oo tafasiil badan oo kala wadina siin doonta hadii ilaahay ka dhigo in Cabdisamed waxaan ku weydiin la walaalo isla su'aal kale in waa kan Axmed Nuur wuxuu ino taabtay tafasiil badan waanu ino furfuray wada sheekaysiga iyo barnaamijka in idinku markii aad hawshan rabteen inaad gashaan ama aad waqti badan u galiseen inuu iskuulkan ka mid noqdo jaamacadda Hargeysa in ayna noqoto aqoon ay helaan dadka reer Soomaaliland in wixii ugu aad islahaydeen in iskuulka ku biiriyo nolosha bulshada maxaad ino yar taabtay maxaad odhan lahayd een way yahay een khadra marka koowaad aad iyo aad badan runtii ma aasan tahay axmed laftigiisu een runtii macluumaad fara badan buu ina siiyay een taariikhda iskuulka uu ku bilaabmay iyo sida uu ku soo aasaasmayna een runtii isaga iga xogagaalsan oo runtii saa isagu sheegay baa wuxuu kamid ahaa dhalinyaradii aasaasay u kacay ee waxan xoog badan galiyay een runtii inaan halkan uga mahadnaqo Caashi Cabdi Rooble een oo iyaduna runtii dadaal fara badan gelisay ahayd aasaasihii koowaad ahayd qofkii tacabkiinta ugu badan iskuulka ka galay runtii way mudan tahay inay badalo aan baliyo okay hadaan u soo noqdo runtii su'aasha een oo ah xamiga iyaga ama ujeedadeeda runtii ka dambaysay in iskuulkan iyo waxbarashadiisu ay jirto ama uu ku soo kordhinayo runtii dadweynaha bulshada reer Soomaaliland ku soo kordhinayo een ama waxbarashada guud ahaan ugu soo kordhinayo een runtii waa qodob aad u muhiim ah waxa weeye in muhiimadiisu runtii waxay ka bilaabantaa waxbarashada wadankeena ka jirta ee waqtiyadii hore waxa lagu baran jiray oo dhaqaalaha business ka lagu baran jiray looga lagu baran jiray runtii kursooyinka isku wada mid ah ama kursooyin ilaa 10kii sano u dambeeyay ee ardaydu ku noqonayeen ayun bay ahayd runtii waxbarashada Soomaaliland wuxuu ku soo kordhiyay xirfadan iyo aqoontan adeega bulshadu in la helo aqoon lagu baranayo dhibaatooyinka bulshada in la helo aqoon wax lagaga qaban karo dhibaatooyinka kala duwanaa bulshada in la helo aqoon runtii ka jawaabaysa baahiyaha bulshada ka jawaabaysa in la helo marka runtii wax weyn buu ayar oran karaa ay waxbarashada wadanka ku soo kordhiyo ahaa inuu bal waxbarashada wadanka ee dhinac u jeeday inuu runtii deewaji kale u furo oo ah in ardaydu helaan bal qaabab kale oo ay runtii wax u baran karaan iyo siyaabo kale oo ay runtii bulshada wax u qaban karaan in bulshada waxyaabaha ku soo kordhiyo oo ah ta ugu muhiimsan ee runtii iskuulka uu taagan yahay waxyaala far badan ma runtii ka sheegi karaan ka xusi karaan wax weeye in sida Axmed ba sheegay bulshadeedu waliba Soomaaliland marka la eegayo waxaynu nahay ama laynu ugu tiriya wadamada dagaalada ka soo baxay ama post war countries ka runtii wadamada dagaalada sokeeyay soo maray ee imika ka soo baxay
dhibaatooyin ka badan dhibaatooyinka ay leeyihiin bulshooyinka kale ay mar walba leeyihiin oo ugu horeeya marka faqrigu runtii de ay dagaalada sokay marka mar walba sababayeen marka bulshadeenu runtii way uga baahi badan tahay inay helaan adeegyaal bulsho inay helaan bulshooyinka kale marka leego marka runtii bulshadeenu waxaan ku soo kordhinaynaa koow dhalinyar aqoon leh oo xirfad tayo leh oo runtii xirfadlayaala oo wadankii u soo kaca isla markaana ka jawaabi kara dhammaan baahiyaha bulshadu ay leedahay runtii haddaan hoos ugu dhaadhaco bulshadeenu baahiyo kala duwan bay leedahay waxa ka mid a marka baahiyihii ugu waaweynee aynu xusi karno shaqo la-aantii waxaa ka sii daran oo runtii iyaduna de aada mooddaa inay kasii shiishayso qaadkii iyo qabyaaladii runtii waxa weeye waxaan odhan karaa waa dhibaatooyin bulshadeenna aafeeyey waxyaabaha iskuulkeennu iskuulkani ama uu taabanaya ama muhiimadda siinaya waxaa ka mid a dhibaatooyinkan bulsho ee ina haysta ciddii wax ka qabanaysa waa ayo ciddii ka jawaabaysa waa ayo ciddii xallinaysa waa ayo runtii in la helo dhalinyar ama arday aqoon leh oo waxaan bal social problemska afka qalaal lagu dhahdo ama dhibaatooyinka bulsho ee somaliland haysta darsa oo hab cilmiyeysan ama hab aqoonaysan runtii dee intay u darsaan ama cilmi baadhis ku sameeyaan hadhowna jawaabtoodii keeni kara marka runtii waxyaalo kala duwanoo fara badan ayuu iskuulkan ama waxbarashada runtii lagu barto school of social work jaamacadda Hargeysa uu ku soo kordhin kara bulshadii waxaanu filaynaa oo rajaynaynaa in maalinta la helo ama marka ay soo baxaan arday runtii ama dhalinyar aqoon u leh sida bulshada dhibaatooyinka bulshada aqoon u leh sida loo xaliyana aqoon u leh inay runtii dhibaatooyinka aynu soo sheegnay oo qaadka iyo qabyaalada iyo shaqo la-aanta iyo dhibaatooyinka kale dee fara badani ay ka jiraan in la heli karo dhalinyar markaa ka jawaabta ayaynu filanaa insha allah maasha allah wallaahi cabdisamedow waad si fiican baad inoogu iftiimisay runtii waxaanan aan hadda hadalkaaga ku xasuustay sheekh musfacaj ismaaciil baa mar wuxuu yidhi in aqoonteenna amaan jaamacadaha aynu ka baranayno suuqun baa loo eega maxay goysaa maxaa sanadkan shaqaynaya business baa la wada gelaya engineering baa la wada gelaya dhakhtarnima taasna nolosha aynu ku jirno iyo duruufaha inala yaala kagama baxayno wax suuqa loo eego ganacsi ma aha laakiin waxaynu u baahannahay aqoon noloshii la falgasha aqoontan aad imika wadaan iyo sidaan aad imika inoogu iftiimise ah in la helo maxaatay mada lagu darso duruufta nolosha waayaha bulshiyeed la taala kadibna xalkeedii la raadiyo haddana lasoo saaro arday intay awoodi karayaan xalka raadisa arrimaha waa shay aad u qurux badan runtii aad baanan idinku mahadcelinayaa barnaamijkaygana aqoonta wuu adeegaa waxaan nidhi waa doorka aqoonta iyo aqoonyahanka aqoonyahanka ereygan waa laga yara sasaa oo qofkii wax weyn baa laga fishaa laakiinse intaad garanayso oo aad biiriso ayaad aqoonyahan ku tahay maadaama intii ay kaa soo baxday waan runtii aad baan ugu faraxsanay caawa inaynu sheekaysanayno aad baad u mahadsantay waan kugu soo laaban doonaa walaalo mar kale axmed nuur aan su-aal kale walaalo ku weydiiyo kolley sidaad adiguna inoo yara taabatay xidhiidhaha jira aad jaamacada dibadda la leedihiin bal xidhiidhada haddaad inoo yara iftiimiso iyo faa'iidada ardayda lafteeda ka soo gasha xidhiidhada aad samaysaan maxay tahay goobaha waxbarasha ee dibadda ah waad mahadsan tahay khatra horta saan marka hore sheegay iskuulkan aasaaskiisu wuxuu ka bilaabmay dalka dabadiisa dhalinyartaasina waxbay ku dareen marka waxa uu ahaa marjac ama meel loo noqdo waxa uu ahaa jaamacad ku taala wadanka kanida Carleton University la yidhahdo waa jaamacadda caashay iyo intii kale hawsha la bilowday ay kasoo baxeen waana adaa dareemi kartaa qof markuu jaamacad kasoo baxo wuxuu ka mid noqdaa jaamacaddaas uu ka mid noqdo la falgala marka si ayda ardadoodii oo doonaya inay dadaalaan oo waddankoodii caawiya si wax ugu dari lahaayeen way kaceen oo waxbay qabteen oo waxay yidhahdeen buugaag hadday tahay hadday tahay manhaj hadday tahay hadday tahay guddi bay sameeyeen ninka haystaayin kuliyaddayn adeega ama xirfadda adeega bulshada jaamacaddaas ayaa guddidii madax ka noqday waxay sameeyeen dhaqaalo warrun bay marar badan sameeyeen oo lacag bay iskuulka waruriyeen waxay dhex galeen macayfan dadkii bay dhex galeen qurba joogtii soomaalida oo sanad kasta waxay ka dhigeen wax inta la isku yimaado habeen la wada casheeyo iskuulka laga hadlo deedna la iclaamiyo lacag la waruriyo buugaag la waruriyo markaa saddex jeer bay buugaag soo direen buugaagtu way yaalaan halka ugu daranna waxay ahayd in waxaan aqoonta maadaama cusub tahay in de ardaygii meel uu ku noqdo wax kasoo diyaariyo macalinka laftiisa meel uu ku noqdo wax kasoo diyaariya la helo taas waa taa marka xiriirka ugu weyn iskuulku leeyahay waxa weeyahay jaacadda Carleton adbis ku xidhan yihin waxaa joogta gabadh iminka ka mida guddidiin iskuulka oo reer Soomaaliland oo iminka iskuulka assistant professor kaha baa jirta oo dhowaanna lasoo xidhi baa jirto iyadoona hawsha sii wada
ninka loo umur ugaas leedo ka tirsan ba jiraysna oo hawsha ay gacanta ku hayaa taas waa taa taa marka laga yimaado waxa hadana sanadkii 2014 noo suurta gashay inaan iskuulka ka diwaan gelinoyin in bah wadaagta oo iskuulada ama kuliyadaha adeega bulshada xirfada adeega bulshada Afrika marka aniga caash waxaan ka qayb galnay shir lagu qabtay wadanka Uganda waan la soo dhaweeyay waxaan ka jeedinay waraaqan ka jeedinay dadna waxaan noo sahashay inaan ku xidnaano iskuulada in Afrika oo dhan ay maadadan ama social work tadiga marka taas waxaan noo sahashaa in macluumaadka cusub ee la iswaydaarsanayo ila hadda aan helno oo aan la socono xaaladda xirfada adeega bulshada qaarada Afrika oo xidhiir dhow baan leenahay dad baan soo in soo wajaho hidaad maydinimaadna inkastoo tamartaydu wali aanay gaarsanin meel dacid intaan keenno nala joogto aan meel dejino waxaan sameyno laakiin markasta waxay seenayno yimaadaan taas waa taa taa marka laga yimaado waxaan iyadana aan wada shaqeynaa ama aan inta badan arday ahaan ka wada shaqeynaa urradan oo caalamiyo ku jira UNICEF oo kale ku jirto hay'ada Save the Children oo kale aad baan wada shaqeynaa oo ardaydi bay adeegsadaan oo meelahan in bulshooyinka u diraan oo wax way wax ka soo qabtaan in anigu intii aan joogay dalka Ingiriiska sidoo kale jaacadan diganayay wax isku deynan xiriir uga sameeyay iskuulka oo waxa weeyahay waan geeyay warbixintisa waan geeyay way soo dhaweeyeen marka waan xiriirnaa waan wada shaqeynaa marka xiriirada ugu muhiimsan in waa intaas waxyaabaha in aan oran karo waan ka faa'iidi karnaa waxa weeye aqoonta maanta adduunku way isku xidhni waxa weeye waxaan gacanta ku haynaa taana ku xidhneen geeskan aan deganahay ama dunida taana ku xidhneen ardaygii ee uma diyaarinaysid in maskaxdiisu balaarato marka aqoontaan ka helino bahwadaagtaa in urada in ama in ama kuliyadaha in xirfada adeega bulshada taa ardaydu baan gudbin karnaa jaraaydadu soo baxayay ayay ku soo dirayaan in research-di baxsiga la sameeyo waxaan research-di la sameeyay ku soo dirayaan marka aad baan isku xidhanahay waxaanan rajaynaynaa inaan uga sii dhawaano shirar badan ka qayb galno sanad kasta shirar baa la qabtaa in wadamada Afrikaanka aan ka qayb galno dad baan iska naqaanaa in jaamacadda Addis-Ababa oo qaybta in social work-ta Adamo kale iyadana xidid baan leenahay in qaybta social work-ta in marka wax badan baan isku deynaa in Nairobi oo kale in Nairobi School of Social Work jaamacadda Nairobi ku dhaxtaala ninka haysta anagu iskuul baan ka wada baxnay oo wiiga horeeyay jaad India ku taalan ka wada baxnay marka xiriir dhow baan leenahay way naga warhayaan oo markay wax u baahan yiin oo kale way nala soo xiriiraan in de marka in xiriir fiican baan leenahay laakiin ma aha wali in ma aha meel aan de wali ku qanacsanahay wali waan wadeynaa aha su'aal kale taayno iman doonto bal higsiga iskuulka iyo meesha uu socotaan isla su'aal kana ku diinaya walaal Axmedow madama aqoontana aad in badan ku dhex jirteen oo soo barateen in adiga laftaadu hadda in shahaadadii labaad aad ku sameysay ariga ingiriiska wadanka ingiriiska waa wadan guuna in waxaaba la oran jiray dhinaca taariikhda waa wadanka kaliya aan calankiisa maaragtay cadceedu ka dhici jirin in waa wadan soo jireena in waay had ku soo aragtay cilmiga laftiisu oo nolosha ka bedelay inkastoo ay aad u adag tahay in deela koobaba nolosha ingiriiska intaas oo taxnayd haddana in waa meel aad ku soo noolay maarktay aad noloshooda istaagtay intii aad akhriyeen aqoontan in maxaad soo dhan kartaa way nolosha dadka reer galbeedka cilmigan uu ka bedelay oo idinkana idin taabatay oo runtii aad u dhaba aragteen bilowgii iskuulka inaad hirgelisaan imkeena waqtigiina ku bixisan oo mararka qaar aan dareemi karo wax hawl marka la bilaabayo ma fududa inaad tanaasulad badan sameysid adigu waqtigaaga aad dadantu u bixisid dhaqaale badan aanu ka soo galeen muxuu ha wixii Axmed iyo dhalinyarada lamida ku riixayeen hawshan hirgasho aad u maasan tahay in horta anigu waxbarashadayda hore in adeeg bulshada India ku sameeyay mar labaadna hadana in dalka UK baan tagay in marka laga hadlayo in aqoontan in xirfada adeeg bulshada ee reer galbeedka hadlayaan deeyaga isku nisbeeyay waxay dhahdeen waxay ku dhalatay wadanka Ingiriiska ku dhalatay dhahdeen waxay ku hana qaaday wadanka Mareykanka oo marka laga hadlayo in la sii horumariyo research lagu daray oo marka iyagu leeyihiin laakiin marka taariikhda dhadhansato deesaan ku sheegay wadanka ama marka la eegto in qiimayaasha waa aqoon dadka Islaamka ay sameeyeen marka la eego waxa wax badan ka dhaq ka soo dhaxashay ama ka qaadata aqoonta loo yaqaan sociology-ga cid loo celiya waa Ibn Khaldun ha waa Ibn Khaldun xuquufka loo cilmi muqaddama wuxuu ka hadlaya waxa far badan buu ka hadlaya ayo qoyska taabanayo bulshada taabanaya social work tana shanta qaybood ay leedahay de qoyskaagu muhiimsan waxyaabay taabato qoyskii ka hadashaa xanuunka dhimirka dadka la shaqeey ka hadashaa caafimaadka ka hadashaa dadka jeelasha ku jiray ayay ka hadashaa oo wax weyn lagu takhasusay bulshada miyiga ka hadashaa
marka horta runtii de waa dareemi kartaa marka taariikhda dib ugu noqoto, laakiin iminka ta jirta waddanka Greece-ka waxa weey waa aqoomaha ugu waaweyn siyaasadiisa marar bay dawladda gilgisha siyaasad social work oo iminka intaan joogay wax badan wax la isku haystay in laga dhigo private oo public laga dhex saaro oo waxa weeyahay hadday tahay caruur yar oo la xiray, hadday tahay reer dumaya oo la celinayo, hadday tahay qof shaqo waayo buu ku furmay oo lala talinayo, hadday tahay in waxa weeyahay dadkan soo galay tiga la caawinayo nolosha bulshada kooban. Marka waxaan xasuustaa imka doos far badan ilaa baarlamaanka gashay wax la isku haystay war waxan wax laga dhigay private oo ra-iisul wasaaraha ayaa wax soo farageliyay. Marka way ku tusi kartaa aqoon dhan oo dowladdan gilgilaysa inta laagta ama samaynta laag, laakiin waddanka si fiican uga hanaqaatay waa Mareykanka. Mareykanka waxa weeyahay qofku haddaanu waxa weeyahay reerka ama bulshadu ma socona social worker laan wax kasta qof kasta qurbi jooga Soomaaliya dad weydiisa Mareykanka ama wax kale jooga marun buu xiriir la sameeyay qof social worker. Marka aan wax oran karo waa aqoon ka hanaqaatay dhammaan qarbiga ama wadamadan reer galbeedka. Waynaga teena iskuulkiina maxaad isleedihiin ama sidibad maxaa ka fili karaysaan in nolosha bulshadeenna uu la falgalo inaga teena makaad ku cabirtaan hadaba? Horta waxaan aaminsanahay 4 sano uu jiray imika uu la falgalay. Iminka waxaa jira in dhammaan adeeg bixiyayaashu dhammaan la shaqeynaya iyaga imika noo yimid. Marka hore annaga bari jirnay laakiin iyaga noo yimid. Tusaale quraan ku siinaya xaruntan imika caruurta lagu dhaqaaleeyay maxamed mooy ku taala caruurta ee derbi jiifta ama aan waalidiintoonte ay soo daayeen waxa weeyahay dacidda gacanta ku haysa waa annaga. Gudoomiye ku xigeenka inanta ka haa waa inaan ardayda seniorka ka tirsan. Waxa weeye ardaydu aad bay ugu shaqeeyaan xarunta agoomaha imika way la shaqeeyaan xaruntan imika in agoomaheen soo kale aad bay ugu shaqeeyaan. Marka aan waxaan ku oran karaaba waan la falgalnay waxa kale aan qayb libaax ka qaadanay imika in dhaqtarkan dhimirka arday far badan baa noo joogta oo la shaqeysa oo ama counselling-ka la talinta bay sameynayaan ama waxay sameynayaan qofkiina xiriirka bulshada u hagaajiyaan in qofkii dawa xanuunka dhimirka marku dhaco qofku bogsan kara inagu baan oran laga bogsaday laakiin qofku xalto in bulshada dib lagu celiyo. In badan oo imika ardayda ka mid ah iyaga ka shaqeeya xiriirkaas waxa kale la shaqeeyaan de maxkamadaha imika ka shaqeeyaan caruurta yar la iska soo xirayo ee waxa way dadka waaweyn la xirayo aan loo sameyn meel gaar ah lagu xiro waxa iyaga ka shaqeeya oo duruufihii fahansan oo ilmihii raad dareemi karaa in xaaladu marayo oo daadiis halkay maraysa oo dareemi karaya ilaan way waxaan u dhignaa developmental psychology waxaan u dhignaa ilma kasta da'da marku marayo xaalada iyo dhibaatadu ku jiro ayaa la baraya waxa weeyahay tan abeen leeyna wax qabanayay leeyay mid kalena de boqolkiiba 80 waxa maxmed wallahi iyana waa arrin kale oo istultaag u baahan waxa weey maanan anigu ku qasbin habl inay soo galaan laakiin xirfadu iyada doorato xirfadu ma dareemi kartaa ayo de hablaha iyo nimadu ee kalgacalkeena xariista ugu kala fiican marka waad arki kartaa ma qofka doonaya inuu bulshada caawiyo inay hablo tahay wixii abuu gacanta ku qabtaan ay doonayaan caawiyaan dan waxaan aaminsanahay ma hadda wax yar ma waliba waxaan xasuustay axmedow in barnaamij sidan oo kale oo la wareysanayay ayaa inanba lagu yiri in waxay u bixiyeen waliba qoladan carabtu in hablaha deeyad waayahoodii waynu garanaynaa moogtaa dadna abul banaad bay ku dhaxdaan inaan in ciyaartay oo reer masara dadna siir buu ugu jawaabo hadda hadalkaaga si soo xusuusiyo inanba weydiiyo xukuuri ma ka yari murugooti weli inaadan inama dhalin oo abul banaad lagugu yeedho maya buuri aniga qoyskaygu inamuun bay ahaayeen in runtii ubadkaygan yar hablaha igu hadda say ila dhaqmayaan naxariista ay dareensiyaan guriga markan soo galo ay igu soo horyaacaan in waxay i dareensiyaan dareen aanan imika anigu qeexi karin oo markii gurigeyga aan joogay aanan waalidkaygii u sameyn karin oo ilmaha yare waliba inanta ah markii kortana de qoyska dhan noloshii bay qabanaysa ma ogtahay waa wax waaqic oo abuur ah in lagu kala duwan yahay laakiin idinku maydan soo xulan anigu maana soo xulan iyaga soo doortay anagu maanan xaalad maana dhigno maana odhan hablo kuda soo geliyay laakiin tusaale ku siinaya waayo wax way harta xirfadani wax kale ma weyn qof bedeshay qof dabiicigiisana bedeshay tusaale waxaan ku siinayaa qof nolosha ka dhacay waan doonaa inuu shaqeysto kuwan kale dhibaatoon kale bulshada taliskida qof aan doonaa inuu shaqeysto qof aan doonaa inuu salaadiisa tukado qof aan doonaa ehelkiisa inuu dhaqaalayo tanin xaas loo caruur leh waan doonaa caruurtiisa inuu dhaqaalayo gabadhiisa inuu dhaqaalayo ayaa la doonaya in la bedelo sabab bedeli kartaa marka waa inuu qofka bedelaya waxa qof adag samir leh qof dee kalgacal far badan ku jira oo qofkan soo dhaweeyay oo qofkani marku ku adkaado oo aan isna ku adkaanayn oon carin qof la meereysan karaya waxa weeye kalgacal tusaya oo dhabar adeeg tusaya oo waxa weeyahay aaminsan qofkan u bedeli karo
تهویم بالگه این کرده. ویدام بکنند و خسته دادن با افتوری امر کردن. مرکات هستی و فلسفی و باهان این درس دیو وای های حبلو. وگو باتن ها. ممکن ایا گم نادام و حلو باهان تهای هدیگه ای حبت نادیک برشده. و حدا حبلو بکه بهیک. دلقات که یه دارن کوه حرانون اینان تیب. وحی وحی این تبدیل یه تو کوه یعنی نسمیان فیل که آن باهنن وحی با. ریسنتی در بسنت. و ده ریسنت چه خلیل ده سوشال ورک ریسنت میکنه و قفک تخصصی کردم. وحی جرایی مثل لشکر نسی کمپینی دو کارلی دادوی حرارت سوشال اندستریال سوشال و یه بته این کمپینی دیو حالا لشکر نی. مرکز تاسه یکو تو میدم. لکن ایلمان لشکر یو قیس لشکر یو قف دوستی سان الله شکایت قف نمی قبول الله شکایت قف نافال الله شکایت این تو بدن حبلها ایک صبح وان کوس ولی من احمد ولی الادب و مهتنت های این ولی العبد سمت این سؤال کل کویدیو و اینا گایرت هات همین ولی بردید این نه اینه حبلا گا اوبدنیهین و ای درن کود اون ویدین که اینا رونتی این حرست ای بلشده او قبلا وای دقی قیس نلش بلشده حکه هذلی سان اما علمی که نحکه هذلی قیس که قیس کی نخوای اون با اروری نیست او آه إن قفكي كابيي أرديد إلا حتى عضو حبرتين ولا هذا دي نوي رأي فتيمسو إن اللهم استعان يتلابوين في سكول كو قاضي إلا حتى وأحمد بابا ينوي رتابتي ميلا ستو سوقو حلنتين وان أركابينا درد بالله فالقشان نلوش ولا أرد خبراي أرديد سكول كو خلنتي مدام وفيل كبيرية هي أما وحبرشان هي وحبرشان خلنتي وطاكي كورسو وتحيسة قارة اللي راح وكتب على بيسالي ما دخلتي أرضي فربضاً أيام صو سعرهم فيها هم يكوّد كسوريتا لكن أنت بدور عن سكوت دينام فلإن أرضي راس الحلا أرضي كومان أو تيارة رنتي كومان تا هي تيارة صنا فهما نقول اللي في وحكم إذا فيل كان أما أقوت وأقوت كدون أقومي كن الجبرني كما عند الكيسة وأقوم وباهن أرضي هو إنه سامي إنه تغفل أما إنه كل نقطة كميمة تجلب تين بروشين لب تين كل إحنا نقطة يسوى أرضية تصل هانو كلام إما كأفر تحسن أو أرضي قد كان اليوم وحوجي جرت تطبق خلاص ما تطبق أي صفر وأرضي قال أي تهاي خاصة إنه كل نقطة كميمة تجمع بروشين تسمى كل إحنا نقطة هذه أورجانيزيشن هي أو برنامج سيم تغف وكسر شقيه وأركب بالسلا واقع شقيه نيو يوحى القوانين يو يبروشين سلوك قبلا و کردید کی مدت دست به حاوشا کردند تا؟ مدت دست به حاوشا کردند. وسیله عفمات که کلا منرسی که کلا لخصت لگدی گفته لرسیتال کی تگو؟ آیاتن لخصت لگدی گیام شد. این مقف برشیدی. وقتا برشیدی کی سرعان حسده حس و ده و لح اما تدوه نقلی وقتی لدویی کی مربم میلوت گیه. این مرکا هنی عرضه دمیش کوچه تا. وحی نقلی این لاست حب قول عرضه خودوات. آیات رو دل این کاریه. هنی سده حب قول عرضه کوچه نسب کوچه این لاست مکافر. سمت کیم کوچک دنبیی، آیا هنری آها سمت کیان آرده او بنا قانونی؟ اول سیدت آن آرده یه طرف خواهند، پیم قاعدی چنین. سمت که بقایی لالاتن آرده، هنری آنلو به احترام اینا شر عادر کیسه اسلامی یا ایوین دی باهی وحی تهی باهی قرار. دام هنری شر عادر و شر عقل تهی وحی نای تهی هنری آقان یه علم لگیش و آبی باهی دی. هنری و خاص بیم بقول نقل سمر و بیم تریشی کردیم. آنلو هنری آنکه تغییر تیادیه نه اینلا ایلانیم. وأي تيادي واحد كبرنا توتر هذا هذا جبر كقول بعهين هاي تضرب حيسولات وكذا بعهين لا تجيسو برشيد يجيب برشيد أو رورد الله صار شقيه أو كميلتيني برشيد الله صار شقيه أو رسبت على دي مهدي ما تبغى أو تشالش يتبغى كذي دوحة وباهنا يسعى نوعها حكمة فرطان أي وباهنا يسعى فقط هذا كين زين إنه مر والله بتري ركوبنا سكوتينا هنقالنا كنت سدح بقول عبدك الأول أيام ما تكليه دي دكتور شو أو واحد كبرتا إن شاء الله ده هدي بالفاسيلتيز عم قلب كان واحد لروش قيني يوم هدي نوفر ضاعنا إيه عدد اللي كرديه سنة بس أنا كده بس أسيب واحد لروش ده لوجت شغله خشروا يجوا بيشتغل سكول عم كلية ده نفنتي لروش ده ما كان لقى جوا حياة أي كسر كرديسي إلا حدا إدين هر إدين مقنكرة لا حدا حدا لسه هذا عاود بلو بحيلتي أنا كده معلمين واتهينو هذا الكمال كدوني ميسة میروند تیم مرکز مرکز لعیب بال آفرت ها سنو ایم که قلادی ورزش مدام به حال ایم که با آفرت سنو برسه بال آفرت ها سنو وحیا بهی کلیت و ایبوشید اون کل علی سه دانش راه داده بود کلی یا با خون تیم دانش است لکن سیکوبان هدایت نور داده خون تی عرضه تجیس که اتجاهی برشید دو بلوگ علیلیم ایا قطعا ادیگی کل دوون و آد و فربان برشید قطعا تو سالهان وحی چرا هر کارس و عرضه دو سنو قطعا لباس میذارم
كورس كسر على هذا كوبينتي بلاسمنت أما كوبينتي أتاتشمنت بام أنا وبران فهوي معناه دنا إن عبدجي أنت لقيت حي كلاسكي كوبينتي دي بلوج عدي ما ها أورجانيزيشنو ما ها إتشنسي ما ها ميلات ولا أدري هني لكن هوي بروشين لحديد ما كان عندي روح الله قريبي أخوها بتنين بكت صالحان سديد الدقمة ما أنت دا كلها اللي هي سديد الدقمة يا هرجي سكوا كمان تحي سديد الدقمة هو حجوا أرديشن إلا طبعا عدي ودا حيسا هو أدري يا بروش الله شقيس الدقمة ولا شقيس marka waxay joogaanay ku xulayeen ee gudiyada arrimaha bulshada degmada uu leeyahay tabay gudiyada arrimaha bulshada waa dad waaweyn oo islaamo iyo odayaal badan laakiin waa dad isxilqaamay iyagu bulshada u shaqeeya qabka ay u shaqeeyaan runtii waxa kamida ee dadka dibadda bulshada ku dhex jira ayay ku jiraas ka warhaysa marka dhalinyarada ama ardayda waxay ku xulayeen gudiyadaas gudiyadaas marka la shaqeeyo waxyaabaha cases-ka ama dadka dhiban ee bulshada dhexdeeda la soo sheego ee gudiga loo soo gudbiyo ay iyagu xaliyaan marka runtii waxyaalakii halkan waxay ka qabtaan cases fara badan tusaale ahaan waxaan ku siin karaa waxa weeye imika sanadkii u dambeeyey sanadkii 2017 kooxu wal oo ka mid ah kooxaha degmooyinka jooga waxay xaliyeen in ku dhow 20 kees ilaa 30 kees 20 ilaa 30 qof ay waxu qabteen amar reerood qof bayaan oranayna mar qaar bay dareen noqon karaan marar qaar bay noqon karaan dad 30-40 qof gaari hal kiis mar qaar buu tirada inta la qaadan karaa marka runtii wana wada mushaakil nololeed oo qofka hor yaala mushaakil nololeed marka salaana dad ka soo qaaday marka hadii bal sideed dad degmo waliba la xaliyay ilaa 30 kiis ama 30 xaaladood oo dhibaato oo degmadaas uga jeeday la xaliyo tii waxay noqonaysaa dhowr qol oo dhowr qol kiis ma sha Allah runtii tusaaleenka ugu wanaagsan tusaaleenka ugu wanaagsan ku bixin karo siyaabaha bulshada ugu shaqeeyaan waxa ka mid ah imika dhawaan imika la wiil ka hor ayaa ardayda ku qoran koobis dokumeyo kale waxa ay marka subaxda qaar bay iska tagaan dadka bulshada iska dhex galaan marka bulshadii bay dhex galeen ay bibiyaha taasoo cusub la dejiyay bay tageen waxay u tageen marka caruur yaroo barka ayaa marka waxay u tageen caruur yaroo aan waxba baran oo iska joogto oo daxafad oo iska joogo wada tumjir waxa u dhaxeeya 7 jir ilaa 12 jir bidaan dib u dhana ku bartaa marka runtii waalidkood uu tagen ku leeyahay maxaa wax u garweyn waxa ilaa inta managa oo gudan ku qorno ma hayso waxa dadan anagu xidhi barna ka warana iskuulka idin geeyno dadan wasaaradda la soo xidhiidhay in Ismaaciil la raacdo alaab barakeeyo ayaa runtii la soo xidhiidhay inankiiba u fudaydiye marka inay in iskuulka ugu dhowa waxbarasho ugu qoro waraa iskuulkii bay tageen waxay geeyeen marka muxuu ahaa waraaq ugu qoray ardaydii bay soo kaxeeyeen marka iyo waalidiintoodii iskuulkii ba keeneen iskuulkii markay keeneen ayaa iskuulku ka aqbalay sidii bay kalaaska ku faraystay kalaaska kale markaa kagama tageen waxay u raadiyeen haddana waxbarasho bal waxay u raadiyeen babjada duris iyo buugaag iyo qalimaan bay u raadiyeen marka waxay ugu tageen hay'adda NRC oo kale ayaa wasaaradda u fududeysay sidii bay duris iyo buugaagta iyo wixii oo dhan maanta sadarkii ardayba sadar ardayba wax dhigto iskuul fadhiya waxa laga yaabaa iyagaan markaas waa tusaale wax weyday cases aan kaasoo kale ah oo kala duwan oo fara badan ayaa maxamed moogo oo kale tusaale ahaan 7 caruur yaryar oo wada degala oo aan midna xun maqal ayay community ugu tageen iyaga dabeetana inta qaadeen bay ugu gudbiyeen maaha bay u tageen wax ku leen caruurta yara ma wax noo qaban kartaa dabeetana way soo sheegay markaan ardayin ay dhikaadada u tusay gabadhu oo qaadeen maadaama isiga qabto wala yaabo xulwa ardaydiina arday idinkii ma caruuray waa maxay caruurta la wadaa muu kuwii salmadaas waa adeegsan marka wasu shaqeyn ardayda markii dambe ugu dhaqtar kama halka u fidiyeen in caruurtaas qalliin bilaash loo sameeyo maada todobadii caruur ama todobaan caruur oo wax maqlayo oo ilaahay madalku dib ugu soo celiyo qalliin yaro fidiyeen marka runtii kiisas aan kaas oo kale ah ayay ka qabtay community-da dadnimada marka uu kuwan waa tusaale ay waxay la shaqeeyaan organization-ada hay'adaha la shaqeeyaan university-ga dadka kale waxa la shaqeeyaa 12 arday waa la shaqeeyaa oo runtii hay'adda wax badan ka caawiyay 12-kaas waxay u joogaan degmooyinka marka runtii wax badan oo la taaban karo waxay meel walba meel wal oo maanta dad dibani ay joogaan waxaan rabaa ardayda jaamacadda arkayseen arday laga helayo ama laba arday wallahi cabdisamad oo aad baad u mahadsantahay axmed hadii aad adiguna midhiyo laba tusaale aad inoo xasuusan karto waxaan maleynayaa waa bad bay noqon saaba maasha Allah waa bad laakiin cabsiin baa dhameeyay laakiin waxaan xasuustaa ninka aan ku dari karaa in xarun badan oo adig bixiyaali markay ka yaabeen inay isla qaateen oo ay yiraahdeen mar kastoo aad keentaan qof dareensan oo dhibaataysan anaguna si bilaash ah u qaban wax ka mid ah niidal oo kale ka mid ah niidal way keenaan cusbitaalka weyn ee xaggiisa agaasimaha ula tagaado agaasimaha bilaash
أحمد هوش سنة صباح إن توصي سا إن أنا وأنا جي هر مركب بالشدة ومال دروك سنشرين بق أينو إنه وقون إسوا ده هينو لكن إسكو حركي يسحلقام كي أردي أنا شرين أردي دي أنا مركب لقى أركوا سدو إنه شجعي إن عبد السمد عرور وطع قف كن كلوين ويسلح عشان يابا ما علينا يابا مركو أركي الماء يا رئيس صاح القامي والله يحاول قروح بدن بعد ودان من مال مراكلين كويس تا ويوتين ويلهشين ويكون كودي مالك استم قف مسلبا يدين دوين يدين هذا كنتا طيرا وبرك عياش تعود بشقيه هذا كنتا بور قف يدين بحر عنيا مكا كونسلتيشن لعقد كذا ما يدوي أحمد هو هول لو فرح رمتي إن وين إنه فيلا يا إني إنه مرة كلو بدنا كشيء كسان كرنو إيه مكهر دعم بابين قن صابين تاني رمتي أو واي حتى أرضي دنا أقدر تين بالشدة يد لفتو الدروس كلا صار نقدين أو واي كلا إيدين كور رمين يانا وح وعلم كلو وش يفع فاهم كلا إن أنا وجد دوين لورستو لا لفريستو لا ويتي إنه قبدي برامج كمرينا فلان سيد كورن كويتي أحمد هيكس يسكون كمحوي مكاد أرتين باهي هين تعلق بالشدة وكان تيارته وحيوانه يقول كل فين أنا برضه أنا وين اسمه على الشباك برضه أنا تكريم خصمي لكن تكريم بالبعض سوسيال ميديا خصمي وحقات كي يقصد تكريم اللي هو حي أكون تخصصي في تكريم اللي زي كله تكريم ترى منو تقول شلة وايش سوالف تشوف وحنو هين نسوي هي سكر على يوم تبغى نسوي تنو واحد فتى كان تبغى تبغى هيزن تبغى تنو ورسيج يو هيكس كان كبر هيكس كان تي نعم واحد سنة بسنة هاي أنا رحت واحد سنة هنا صوص على نو نعاسه كأو شقي، ودور كا وقف كا أديجها بمشد ليه وحكم ده، يوم أديك كده، يجي وبيسكت برا قف بايع هيس، ثم قلنا وقتها، يوم كأديك دكتور كوه يالد أديك فربنا بيع، دكتور كان ديمر كا أديك فربنا بيع، دكتور كان ديمر لا مير إسكار دبعتي سنة درين سنة هم سنة ديمر كا، لهذه اللي هلو عد حيسا، ما كودي ده يعني دكتور تجا مسؤولين تمشي شو كم ديدي، يوم كا جسمع ما كود تجا دكتور كا، ما كده ده أرتين نعاسه نحي وواحد نعاس قف كنا درين سنة إسكار، وسوي دوية. مكاه هو يوحى مكان اسمه حكام هالسيوان دون ناس يو ناس يسوع لكن حد دون دعينا نقول تا حرم لقطة ينك وواحد صوص عليه يعني نقول عن واحد عجيب ويتكتت ينك أرتي كان صوص علينا هنا نقول أرتي يرو اسمه قوام وانت هسوق شيء لكن حد دون أرضي مسكح ليس ما لوجد إثبات للقصص هنا صوص علينا تاس واحد نقول بعند هاي هنا محله إن حرم أما ديجان أما بيأفيا روح بلان واحد وي لايبر له meel waawayn lagu kulmay marka aan hayn ugu weynay saaran inta badan waxa dad soo saartaa waxa harta dad soo saaro laakiin waxa kuliyada dhismo weyn soo qorun badan oo ajiibo waxa weey arday waxa ku digna hadii la hagaajin la dhiso sina bulshada saas ugu fikiray ha marka ay hamiga dhow laakiin hamiga fog waxa weyna ka qayb qaadano ee bulshada noo way qoysa sawana helisaano marku waaqi bulshada dad wax badan ka barato ee runtii maskaxdadu way fidaysay dibaatooyin kala dhalatay halkood baad raadinaysaa su'aasha ugu dambeysay farriinta ugu dambeysay aad diraysaan kugu soo noqon doona in aan cabsimada walaalo ku weydiiyo adigoo aqoontaada dib u eegaya in farriinta ugu dambeysay bulshadaada u diraysaa adigoo xog gaar ah wax badan haddaad ino soo koobto waa maasanta federaalka runtii waa fursad fiican in halkan farriin laga diro runtii in badan baanan diiday in farriin aan kano kala warbaahinta runtii aan marino haddaan mahay ku diida adiga bulshada aqoontan iyo xirfadan aanu dhigayna
waxay ku xiran tahay bulshada waxay ku xiran tahay bulshada marka qayb ka dhigan haday noqonayso marka ee dadweynihii haday noqonayso gudiyada xafada ka shaqeynaya haday noqonayso organization-yada urradi hay'ad caalamiga ay ku maxalliga haba ee dadka ardaydan aanu barayna tag qofka inta badan mid kale medicine ka baranayso ama caafimaad ka baranayso de laboratory uu leeyahay tusaale ahaan wixii halkan uu ku bartay laboratory waa shay baar baa la gelinayaa halkan wixiisa ku tijaabinaya social work ama kulliyadda adeegga bulshada laboratory-ga ay leedahay ardaydu aqoontooda ay ku soo tijaabinayaan waa bulshadii oo markaa qaybaha kala duwan runtii bulshadu inay noqoto bulsho waxaan fahamsan oo ardaydu markaa ay u timaado soo dhaweynaya runtii waa fariin aan aada ugu dardaarayo runtii dadweynaha weliba qaybahooda kala duwan sababta aan saa u leeyna waxa weeye aqoonta lagu leeyahay adeegga bulshadu wax kale maaha ega social workerskan ama adeegayaasha bulshadu waxay qabanaya keliya waxay isku xidhayaan qofkii dhibanaa iyo markaa iyo resourceka ama khayraadkii wadanka yaalay ayay isku xidhayaan iminka tusaale ahaan hargeysa gudaheeda waxaa jira intaas oo dhakhaatiir ah oo bixiya adeeg lacag la-aana laakiin dadkii dadweynihii iyo dadkii danyartahaa aanay aqoon u lahayn tusaale ahaan imika dhakhtarka adna aadan leedahdo wuxuu bixiyaa dee dhowr adeeg oo kala nooca oo bilaasha wuxuu bixiyaa qalliino faruuraha ah wuxuu bixiyaa qalliino dumarka u gaara laakiin dadkii danyarda xataa adna aadan ku hareereysna waxa laga yaaba inaanay ogeyn aanay aqoon u lahayn marka social workersku wax kale maaha waxa intay bulshadii dhex galaan inay dadkaasi ogaadaan oo ay ku xidhaan markaa adeegyadii bulshada ee ugu dhowaa ama adeeg bixiyaashii ugu dhowayna ku xidhaan marka fariintan diraya waxa weeye runtii ururada maxalliga ah ee wadanka ka jira inay runtii ardayda soo dhoweeyaan oo ay qaabilaan oo ay u ogolaadaan inay ururadooda iyo xafiisadooda ay runtii ku samayn karaan internships ku samayn karaan wala joogi karaan ha gudiyada iyo marka loo ardayda loo dirana in iyaga laftigooda bulshaduna si fiican ay ugu soo dhoweyso ayaan dirana waxaan filayaa marka la ogaado inay ama ay iskuulkiinu intaasii bato in qof kastaaba isagu isxilqaamayo oo maaragtay uu hawshiisa wuxuu qaban karay in qabanayo war lehel yaaba waxaa la yidhaha xal lehel maogta xog lehel leya markaas haddii waxaan filayaa inaysan wacyiga badan ee bulshadeenu u kooban yahay maadaama cilmiganba uu iskuulkiina lagu horeeyo intaa inka badan baynu insha allah aynu rajeynaynaa marka kale aynu maada idinkoo kasii qabtay isla gabagabadii axmed walaalo fariinta ugu dambaysa dirisaa hadii ilaahay ka dhigaadi maro bismillahi raxmaan anu afar fariimood baan doonay inaan diro koowaad waxa weye dowladdan u diray xirfaddan adeega bulshadu ma shaqayso haddaan dowladdu garab taagin adduunyada kale markaad eegto dowladda gacanta ku haysa waxay gacanta ugu haysaa sharcisiinta lagu haysa qof marku soo baxo waxa la doonaya inuu sharci la siiyo qof bini aadam ula shaqeynaya waxa la doonaya dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa wuxuusan ujeedaa marka haddaan intaa kusoo bixin qofka ku xadgudbi kara marka dowladda ayaa la doonaya runtu waan amaanaya wasaaradda iyo inku magaci waa lagabdir wasaaradda iyo shaqada hilinta iyo arrimaha bulshada ahayd magaca cusub baa loo dhigay wasiirka cusub waan soo dhoweynaya laakiin waan ammaanaya kaalin weyn bay ka qaadatay iskuulkiinu inuu hirkabo inaan meel kasta ka shaqeyno iyaga albaab kuma furi ardaydu ka dhex shaqeeyaan maxamed mowey ka shaqeynaya gacanta ku hayaan si kastaba way noo soo dhoweyn laakiin waxaan doonayaa siyaasad bay u baahan tahay adeega bulshada marka siyaasaddii adeega bulshada waddan kastaa uu leeyahay in hoos loo eego adeegaasha bulshada in si fiican loo tayeeyo loo shaqaaleysiyo loo xoogeeyo waxwey laga warrayo taas talabaad waxaan u dirayaa bahda adeegayaasha bulshada meel kastay joogaan ama gurbaha joogaan ama dalkaa joogaan waxaan odhanayaa badankood hay-adahay ka shaqeeyaan min meelahaasay ka shaqeyan waxaan odhanayaa qof markuu xirfadda barto mas-uuliyad baan ka saaran waxaan ogahay markaa mas-uuliyadda xirfadda inka saaran waa inaad ku dhiirataan wax ka qabataan oo meel kastaa joogtaan wax ka tartaan inta kale ardayda aan diraya ardayda waxaan leeyahay de fursad bay heleen noqdaanka ugu horreeyay laakiin iyagu haddana de bii-aadan wax ku baranna iyo meeshan joogna inoo garanna waxa weye tayada hayaan inay biiriyaan ay xoogeeyaan oo wax laga rajeynayo iyo wax ka badan bay intaa marka inaanay isdhigan bulshada baahi badan baa jirta inay aqoontooda kobciyaan bulshada la shaqeeyaan dabar adeegaan toban dambaysa bulshadaan u dirayaa bulshadu waxa weeyahay iyada ismoogan waxa weye waxaanba haddii dhaqanka islaamka la qaato looma baahdeenba waayo tusaalan kusiinayaa markaad lagu yidhi haddaad meel degan tahay afartaada jir oo afartan qoys oo kamida ka warhay marka lagu yihi xagga jaarkaaga lagu yihi boqol iyo lixdan marka lagu diray ee adugu baad waxhaysatay aad casheenayso aad qadaynayso aad qurcaanayso boqol iyo lixdan qaadaad ka warhayn lahayd laba ka mid ah waxa wey mid kalena laba mid ah laba ka mid oo ka warhayna dee laismaayo laakiin hargeysa iyo dee iyo meel kastaaba iyada ismoodiy markaa inta bulshada u diraya waxa weye qiimayaasha meesha ka baxay qofkii dareenyaysnaa gaajaysnaa dhibaataysnaa cidna maya imika waxyaabahan aada kuga dambada waxaa ka mid ah dadka naafada sida loola dhaqmo
وحوية هي حرمية وكبرانية حرمية عفمات كتبية حرمية وحوية هي سيدة كرومرية متلل مثل استعمال ملك سكرة كان على هو وين ملك ملك سكرة وأرد جهة حق سرعة تقو وحوية ما دينك ما كان حنا الله بنشد يدا اسمه كان بنشد إنه يدا سكوب راي بتوع تيم سكوب صنع كتو حوالي دارن كإسلام كل هاي تيم لور اللي يوتيوب لورنا خوف كأنه تبي ورك قبل لام بك ولا تبص عين نك استعمل على كده في حقل وصلنا وحوية ما كان هو بنشد أنا متريه وحلاه يهود يعني من أديان بنشد intaas aan ku soo afmeelayna barnaamijka waxaan filayaa fariimaha ay dhalinyaradu direen ama ay macallimiinta ay direen in runtii aad loo taabto qof kastaana waa adeega bulshada oo mid qof kasta oo bulshada ka mid ah bulshadu ka qayb yahay inuu adeegaana waa waajib dhamaanteenna wada saaran in inta in ka badan aynu qabanno aynu hadda qabanayno bal annaguna fariinta ugu dambeysa aan direyna ay tahay aad baad u mahadsantihiin waa barnaamijka doorka aqoonta iyo aqoonyahanka halkaa ka daawanaysa waa muqbahiya star tv intaas aan ku soo afmeelayna sida ay amaana allah iyo kulan dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh I'm gonna go to the hospital.